gaadiidka iyo horumarinta jidadka mudane cabdisaaq ibraahim maxamed oo aan inagu cusbayn waxaan rabaa marka ugu horeysa inuu akhriyo cv-giisa iyo tigreetada lagu soo magacaabay xogaya guud kadibna ka siiyo wasiirka kusaabsan warkiisa wacada kadibna galaba inshaallah waa jidadkeena isu biyaa aabis wixii 1 2022 markuu arkay qodobka 9aad dastuurka markuu arkay inuu hanan karo xilka loo ajmaday markuu latashi badan sameeyey wuxuu magacaabay mudane cabdirasaaq ibraahim maxamed inuu ahaado wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka allah mahadle muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland cv-giisu waa ballaaran yahay meelo badan buu kasoo shaqeeyey waxaan ku horeynaynaa waxbarashadiisa MA International Security wuxuu ka qaatay jaamacad ku taalla Ingiriiska BA International Relationshipna wuxuu ka qaatay London MA Public Administrationna wuxuu ka qaatay Madrid University India iyo Bachelor of Arts oo isa ka qaatay Cusmaniya University shaqooyinkiisu waa badan yihiin waxaa ka mid ahaa inuu ahaa September 2022kii wuxuu ahaa la taliye guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada 2018-2019 wuxuu ahaa xiriirka arrimaha caalamiga ee golaha wakiilada ayuu la taliye ka ahaa wuxuu kasoo shaqeeyey meelo badan oo ka mid tahay uu kusoo shaqeeyey security October 2014-2017 advisor buu ka ahaa Westminster Security London wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey social workers Horn of Africa Community London wuxuu kaloo kasoo shaqeeyey refugee advisor London ayuu ka ahaa wuxuu ku hadlaa luqada soomaaliga iyo ingiriishka halkan waxaa ku lifaaqan shahaadooyinkiisii MA iyo bachelorkaba waxaa kaloo halkan ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka CC dambi la-aanta guddiga jidadka guddiga howlaha guud waxay golaha ka codsanayaan in wasiirka loo soo magacaabay in loo ansixiyo jagada loo soo magacaabay waxaa sharaf ii ah inaan maanta imaado golaweynaha hortiisa sharafta koowaadna waxaa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimo wasaaraddani waxay u xil saaran tahay bixinta iyo horumarinta adeegyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hirgelinta jido tayo leh muddo dheer ayaan la soo shaqeeyey golahan wakiilada oo ka badan 5 sannadood oo aan ahayn wasiir idinku cusub waad wada taqaaniin waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo hirgelinta qorshaha qaranka mudane guddoomiye iyo mudanayaal waxaan mudnaanta saari doonaa intaan xilka hayo horumarinta jidadka xooggana saari doonaa dhammaystirka iyo dayactirka wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka ee dalka iyo wadamada aynu jaarka nahay hirgelinta siyaasadda gaadiidka kala duwan sida dhulka cirka badda si loo horumariyo adeegyada gaadiidka dalka xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee dalalka jaarka ah si kor loogu qaado isticmaalka degadana caalamiga ee berbera waxaan dardargelin doonaa diiwaangelinta gaadiidka iyo sharciyeynta gaadiidka badda si waafaqsan shuruucda dalka waxaan mudnaanta siin doonaa casriyeynta iyo isku xidhka adeegyada ay bixiso wasaaradda sida gaadiidka dhulka cirka badda iyo horumarinta wadooyinka mudane guddoomiye iyo mudanayaal sanadkii aynu dhaafnay waxaa dhacay kumanaan shil oo naf iyo maalba aynu ku weynay sidaa daraaddeed waxaa ii qorshaysan sidii aynu u dhibi lahayn shilalkaas dibna ugu eegi lahayn xeerarka wadamarista iyo hirgelinta nidaamyo lagu xakameeyo shilalkaas oo noqday ee gaadiidka qorshaha wadooyinka waxaa kuwa socda iyo kuwa aan wax ka qabanay iyo kuwa bilowga noo ah waxay kala yihiin mashruuca wadada cirgaabo oo aad u ballaarnaa oo qaranka raiisa uu ka mas-uul ahaa dhisidiisa aan cid kale inaga taageerin haddana gebagebo ku jira oo laamigiisa haysto in yarna u dhiman tahay mashruuca wadada berbera koridor mashruuca wadada burco iyo berbera mashruuca wadada oodweyn iyo hargeysa isla wado isagana saafeegiisii mashruuca madaarka cirgaabo aan gacan ka geysanay mashruuca wadada bowrame fardaha la wiicado oo sina la dhameeyey assessmentkii iyo saafeegii mashruuca wadada baki iyo bowrame mashruuca wadada
لاسعانود يا كربين مشروع وضد لاسعانود يا حرجاجا مشروع وضد جيد ديبله مشروع وضد سلحلي مشروع وضد عرب سيو يا الله يبدي يا مشروع أبار سيو فروينه إياه وجودن بين مشروع وضد ولا مجو قرلوك تبوه هلا مدن عيال وحن دفاع صنعاء وجودن بينتي وحن مها العلنا يا ابنها شرفت عليه قولها وكيلا ضيمان تعرف الرياء أي دقيسي أنا أقول مرة بعد كل سنة يا إني عرفت هذا السيان. وعفوا لي اللي أفرت مدنى سو سو كنت بيحوي يقول مدنى يا مدنى عبد الرزاق إبراهيم أحمد وأنا أقول عفوا لك دي هنية ما أنت أنا وسيرك نوربرت في كذا كيو جديد كا مدنى يا شو أقول إنه ونك وسيرك كان هذا جاي. The Habshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha The Habshiil ee qaarada Yurub. Abka The Habshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka The Habshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga The Habshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha The Habshiil ee dunida dacaladeeda. The Habshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.